جمهوريه الصومالان ايا سواغا سنتي مناسبات بلادان او لوو قيمينيا isla markaasina lagu xusayo kaalinta baraha ama macallinku kaga jira bulshada waxana munaasabadan sanad kasta lagu qabtaa guud ahaan caalamka iyada Soomaaliland si gaar ah u xusto 8 October waxa loo isteeyay maalinta macallinka adduunka oo dunida dhan isla qaatay 1949kii inaguna waxaynu maanta xusaynaa maalinta macallinka adduunka dhammaan macallimiinta jamhuuriyadda Soomaaliland tiradoodu waxa ay ka kooban yihiin 8977 cabdiraxmaan caalam kaariye ayaa hadda fadhiya oo wasiirka waxbarashada macallinkiisiya madaxweynaha qaranka macallinkiisii baa jooga waxaan leeyahay macallimiinta waa halgowle waa iftiin waa muraayad ciidanka qaranka Soomaaliland waa ku seexanaa waxa labaad ee guriga ka dareera ee aroortii loo amba baxaana waa macallinka waxaa aad iyo aad u wanaagsan u mahadnaqaya oo ugu faraxsanahay maanta anigoo ah macallin oo inta dheer weyn macallin ahaa xafiiska tagada waxaan ugu tagaa ardaydaydii waa la isoo dhaweeyaa dhammaan macallimiinta yaa isugaaga markaa qofka ugu khayr badan waayo waa qofka macallinka ah intoo kale waxaa muhiim ah inaynu u eegno nolosha macallinka inaynu iska kaashanno inagoo ah wasaaradda waxbarashada ciddii la shaqaynaysay ardaydii iyo waalidiinta magaca loo helay ee lagu qeexay ayaa ku filan runtii in la qiimeeyo ama la ogaado runtii macallinku waa udubdhexaadka waxbarashada agaasimaha guud ee hore wasaaradda waxbarashada ee Saaska Axmed Bakar Maxamed waqtigana agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta jidadka ayaa ka warramay kaalinta macallinka ugu jira bulshada kala duwan ee Soomaaliland macallimiinta runtii duruufo adag bay ku shaqeeyaan dhaqaalaha qaata runtii kuma filla oo ma kafeynaya noloshooda haddana macallimiintu marna ah ma yidhaahdaan wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Saaska Dr. Cabdixakiin Saciid Bustaale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Saaska halkaas ka hadlay dhammaantoodba ka warramay qiimaha xukuumadda Soomaaliland ay siinayso macallinka qiimaha macallimiinta ay leeyihiin qof kasta oo wax dhigta uu garanaya qof kasta oo aan waxba dhiganna uu garanaya macallimiintu wax weeyaan waalidka labaad ee ummadka weeyaan waxaad la tihiin munaasabada aan ku dhiirin karno tacabka iyo halkeega aad ugu jeedtaan inaad qarankan inta aad iga dheegata qabataan waxaa kale ku ducaynayaa dhammaan macallimiintii ka soo qayb qaatay in taariikhda Soomaaliyeedkeena waxbarasho haysta noqoto ee tacabka badan soo gelayay ee manhajkeeda kuliga kaa soo diyaariyey ee maalintay gu adkayd kuwii qalinka idiidii filayay ee aad dibadaasa ku fadhiya haddana yaan idinka niya jabin dowladda Soomaaliland waxaa ku bogaadaya inay macallimiinta ogaato waayo macallimiintu waa furaha kaalinta koowaad bay mudnaanta dowladda maanta talisa kulmiye iyo madaxweyne musabiye cabdi kaga jiraan macallimiinta daryeelkoodu tababarka macallimiinta waxay aasaastay kulliyadda tababarka macallimiinta oo magaalada waqooyigeeda ku taala waxay heshiisyo inuu kaga qorshaysan inay la gasho kulliyadaha waxbarashada ee jaamacadaha wasaaradda waxbarashada waxaa kaloo ay wataa in ay samayso sanduuqa daryeelka macallimiinta oo macallimiinteenu aan markuu gaboobo ama uu xanuunsado si aan u noqotay wax laga dhamaystay oo la tuuray.